ahaateed naftaydaan uu dhiibay adigo daraariyo habeen baan dhowrayaa dhankaaga dhammaanteed naftaydaan uu dhiibay adigo daraariyo habeen baan dhowrayaa dhankaaga dhugashada dhankale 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 ma eegan indhoho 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 dhugashada dhankale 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 ma eegan dhagahayga maqalkana waxa ay dhegaysaan telefoonka dhacayo dhawa adiga ka yimi maqalkana waxa ay dhegaysaan telefoonka dhacayo dhawaaq adiga ka yimi dhammaysay dhaqdhaqaaqa beerkiyo kuwa dhiiga qaada adiga dhex jiifo dhan kastaba u raaco dhaqdhaqaaqa beerkiyo kuwa dhiiga qaada adiga dhex jiifo dhan kastaba u raaco dhammayse hayga dheeraan hayga dhicin hayga dhicin dheemane dhammaanteed naftaydii dhufato adunba dhimirkayga raaco kugu dheela laaba dhammaanteed naftaydii dhufato adunba dhimirkayga raaco kugu dheela laaba dhayuhu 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 dhugashada dhankale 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 ma eegan dhayuhu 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 dhugashada dhankale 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 ma eegan dhabti nolosho waa adeeg kuma dhayalsanaayo dhiigaygii baadse ilaa dhidib caashaqa dhabti nolosho waa adeeg kuma dhayalsanaayo dhiigaygii baadse ilaa dhidib caashaqa dhammayse dhaqdhaqaaqa beerkiyo kuwa dhiiga qaada adiga dhex jiifo dhan kastaba u raaco dhaqdhaqaaqa beerkiyo kuwa dhiiga qaada adiga dhex jiifo dhan kastaba u raaco dhammayse hayga dheeraan hayga dhicin dhammayse hayga dhicin dhammayse hayga dhicin